بسم الله الرحمن الرحيم إلهي بقى محضلة سوكن كاني مشروع عن أن قفلنا نيبورلي أو ها سويل ريهابليتيشن دام دام كان أو أي كيف هيدي سندونان برشفرة بدن أنا جو قرضة إسكانة هدي أنا كوب بلاو أول ما قعيبو وعبد الكريم حسن أحمد وحنا أي برشة كورنيتر كا إسكان مشروع عن وحا مال جريسي هيدي دبليو إف بي وحنا ها مشاريعه اللي في الهوركا ee bulshadana inay ka helaan nolosha oo ay ku qaadanayeen family ration leefri hurkoogana lagu dhisay iyagana si lamida laga rabay in activity mustaqbalka anfaca iyaga iyo xoolahooga ay ka waraab ka helaan iyaga iyo xoolahoogu iyo beerahooguba daamkan wuxuu soo socday 8 bilood waana daamimka dhamaaday iyadoo ay wasaaradda beeruhuna ay ahayd midda responsible ka nooga ahayd waxaan ku soo dhaweynayaa halkan wasiirka xigeenka wasaaradda beeraha agaasimada waaxidka dhulka iyo biyaha iyo agaasimada waaxidka qorsheynta oo intuba ka socda wasaaradda beeraha waxaan kaloon ku soo dhaweynayaa iyagana oo aanu mashruucan doonaynay in iyaguna arkaan maamulkii degmada Arabsiyo iyo maamulkii degmada Gabeley oo ka socda madaxa isku xirka hay'adaha iyo xafiiska bara saabku waxa kale oo iyaguna meesha jooga odayaashii oo ahaa iyaguna kuwii ka faa'iideystay mas'uulka ka ahaa bulshada meesha degan hadii aan warbixin naga siiyo dhaamkani dhaamkani cabirkiisu waa 88 balac iyo dharar joogiisuna waa 3 mitir macnihii halkaa waxaynu ka fahmaynaa inuu qaadi karayo 19,200,000 oo litir oo biyo ah taas macnihii waxay ka dhigan tahay inay bulshadani heli karaan biyo ay kaga raysan karaan abaarihii dhici jiray iyo biyo dhaamintii ka dhici jirtay sida aynu ognahay oo gugu markuu curto xilligan oo kale biyuhuna ay badda geli jireen taasina waxaa suurto gelisay bolosiga wasaaradeena beeruhu iyo wasaaradda biyuhu ay ka wada shaqeeyaan waana cash for week 8 biloodna reerarku waxay qaadanayaan reeruhu qoysasku raashin qoys oo ay noloshooda wax ka kabayeen bartana gacantooda ayay ku qodayeen waxaan ku soo dhaweynayaa kulay maamulka heer gobol oo mas'uul ka yahay balisna inuu ku daro mashruucan iyo intuu kala socdeen iyo waxay ka og yihiin magacaygu waa Amin Nuux Yunis waxaana ka socda xafiiska gobolka Gabeley gaar ahaan qaybta isku xirka hay'adaha gobolka Gabeley mashruucan waa mashruuc ilaa 6 deegaan oo gobolka Gabeley ah degmada Arabsiga ka tirsan ka socda mashruucan waa mashruuc livelihood oo dadka iyo beeraha iyo xoolaha dad iyo deegaan iyo xoolaha laga faa'iideysan doono oo markaan saaleeyo waxa weeyaan deegaan mashruucani wuxuu taabanayaa qoys ahaan oo qofkii markuu shaqeeyo inta ugu badan mashaariicda dadku waxay raadaan conditional iyo unconditional marka kan mashruucan waxa weeyaan waa condition shaqo la qabanaya marka deegaanka qofkii activity uu qabto ayaa la siinayaa raashin ama waxa uu tee qoyskiisa ku maareeyo food for work baa la yiraahdaa food for work kaasi waxa weeyaan in laba siyoodba looga faa'iideysto oo dadkii deegaankuna ay noloshoodii kor u soo qaadaan dhankii waa beeraha iyo wax soo saarkiina kor loogu qaado mashruuca detailkiisa guud waxa weeyaan waa sidaa si ay ugu faa'iideystaan dadka iyo deegaankuba waayo maadaama gobolkan ama degmadan ay tahay degmo wax soo saar oo si markaa deegaanada kale way ka ballaaran yihiin oo laakiin waxa ku haboon beeraha deegaankan inkastoo kooban tahay tirada la qaatay ee deegaan oo deegaanadii kalaba deegaanada kale maxay deenooga duwanaadeen ay taalo haddana kulleyda intii la hayo unba moogtahay in laga faa'iideysta ay tahay deegaanadana si fiican bay uga faa'iideysteen oo guddidii deegaanka iyo odayaashoodiiba si u mahadnaqayeen waa darkiseen aad iyo aad baan u mahadnaqanaa hay-adda WFP oo local partner ay ku ahayd hay-adda Scan iyo maamulka socda gobolka Gabeley muxuu ahaa odayaasha deegaanka muxuu ahaa hay-adda Scan
oo mashruuc kordhin lagu sameeyo insha Allah hadii la yiraahdo sida baan ka codsan doonaa een waxa weeyaan laakiin nin kastaaba gacantiisa ayuu biyo kaga dhargaa dadkeenu ma hayna hay'ada isku haleeyaan uun iyo waxay hay'adu u keento waxa weeyaan deegaan balaaran ba tihiin waxaan tihiin gobolki wax soo saarka gabiil marka la yiraahdo ee gobolki cagaarna ayaa la yiraahdo waxa weeyaan cagaarka la iskama siinay qusrada ka soo baxaysa iyo maxaan ku dhahdaa beeraha ay beeranayaan iyo waxaan ku dhahdaa boholahooda ayaa loogu bixiyay inay dad wax haysto oo maaragtay wax soo saar gobolada Soomaaliland caanka ku ay tahay waxa la idinka doonayaa inaydan hay'adu sugine iskaashataan oo wax la soo baxdaan oo xoogidinkoodu ku jiraa aad maaragtay isu timaadaan oo iskaashato aad noqotaan maalinba beerta reer hebelna beertaan oo isugu tagtaan ayaa idinka fiicanna hay'ad sugtaan hooda ilaahay baa lagu dhargaa hay'adu wayna caawinayaan laakiin gacanteena waxaan kula soo baxno ayuun baa waxino ah ee waxaan ku dardaarayaa inaad noqotaan dad gacantooda isla kaashanaya oo gacantooda wax ku soo baxaya wixii kale ilaahay u keenayna markaa si biirun ay u noqoto aad iyo aad baad mahadsan tihiin deegaankan waa deegaan ballaaran ee maxaan ku dhahdaa waana beeraley sida ka muuqata biyo la'aantuna haddana dadku biyo haysan waxba beeran karaan oo biyo waa muhiim in biyo la helo ee dhaamkan iyo dhaamamka laba way u baahan tahay in loo beero oo waliba inta ugu dhow dhaamku gaadhi maayo ilaa beeraha ka yara fogfog laakiin meelahan ugu dhadhow baan idin kula talin lahaa inaad beero aad u samaysaan si aad biyaha ugu too aad maaragtay deynaba yar aad ugu qaadataan ambaba atuunba ugu beera aad ugu tuurataan waxaana fiican meeshan dhaamkaaga gaarkiisa inaad beertaan cid kasta oo meeshan leh amba beerahooda ay u dhow yihiin waayo beeriba beerta uga dhowday ayuu anfacayaa beerta tobnaad waxba ka gaadhi maayo aad iyo aad baad mahadsan tihiin waa inaan wax la soo baxno baahidana waa inaynu gacanteena insha allah waynu iskaga qaadno in ilaahay la kaashanno aad iyo aad baad mahadsan tihiin.